marka koowaad dhamaantiin waxaan idin ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaat waxaan salaan gaar ah siinayaa madaxweyne ku xigeenka Puntland mudane Ahmed Cilmi Karaash golaha wasiirada isimada xubnaha baarlamaanka madaxda ururada bulshada oo laamaha kala duwan iyo culimada iyo qurbo joogta maanta goob joog halkan ka sida la socotaan maqasheen ama ka qayb gashan saddexdi maalmood la soo dhaafay magaalada garow waxa ka socday shir ahaa shirkii koowaad oo qurbo joog ah oo reer Puntland ah oo ka dhaca dalka gudihiisa shirkaas oo uu galay juhdi badan abaabul badan waxaan mahad gaar ah u jeedinayaa dawladda Puntland oo aan ka helnay taageero heli hoobale ragga ugu badan oo nagala qayb qaatana ay yihiin wasiirada maanta halkaa fadhiya wasiir Juxa wasiir Cabdullaahi wasiir Jaamac wasiir Cabdiftaax wasiir Caarshe oo isagana naga maqan dhammaan akhyaartaasi not only inay na caawiyeen ama facilitate gareeyeen shirka saddexdii maalmood uu socdana way nagala qayb qaateen marka horta taa waa mahad gaara maxaa yeelay qurbo joogtu wax ma qaban karto oo dalku xuma qaban karto haddii dowladda joogta aysan fahamsanayn ama soo dhaweynayn ama taageerayn doorka qurbo joogta taa intaasaan uga baxayaa waxaan mahad gaada iyadana u soo jeedinayaa ururada bulshada oo ugu horeeyaan BDRC iyo PUNSA oo runtii door faacil ah arrintan nagala qayb qaatay dalladda jaamacadaha Puntland oo iyaguna door weyn ka qaatay aqoonyahanka dibadda nooga yimid oo ugu horeeyaan Dr. Khalif Bile iyo Dr. Baydhabo iyo Dr. Sahodan Dr. Saciida ma soo koobi karo liistu waa dheer yahay oo runtii juhdi iyo waqti iyo kharash badan u galay iyo safar waqtigoodii qaaliga ahaana u horeeyay inay shirkan qayb ka qaataan waxaan kaloo mahad gaar u soo jeedinayaa ganacsatada reer Puntland oo shirkan taageero maadi asiisay waxa ugu horeeya shirkadda Golis shirkadda Amal shirkadda Guriya Samo shirkadaha ma soo koobi karo runtii tadaamun waa badan yihiin liisku waa dheer yahay waxaan marka rabaa inaan taabto dhowr noqdood oo ah shirku muxuu ku saabsanaa maxaa keenay maxaase ka soo baxay tan ka soo baxday waxaa la sameyn doonaa press release labada maalmood oo soo socota halkaasaa lagu faahfaahin doonaa laakiin shirkan waxa keentay baahi baahida keentay waxay ahayd baahiyihii markaa Puntland haystay welina haysta qaarkood baahida koowaad waxay ahayd abaartii baaxadda weyneed ee Soomaaliya ku habsatay gaar ahaan sida gaarka u saameysay Puntland oo dadka qurbo joogta runtii aad uga dhiidhiyeen taageero maadi macnaha ka geysteen shirka marka waxa ku jirtay agenda item ah isbeddelka cimilada iyo saameynta uu ku sameynayo abaarahan soo noqnoqonaya marka ka bulsho ahaan reer Puntland gudaha iyo dibadda maxaan ka sameyn karnaa inaan ka hortagno dhibaatooyinkaas baaxadda intaa la eg leh inaysan mar dambe dadkeena ku dhicin waxaana waa wax Ilaahay gacantiisa ku jira waxaana aadanaha gacantiisa wax ku jira wixii gacanteena ku jira inaanu ka tashano qodobka labaad wuxuu ahaa arrinta Sheekh Maxamuud hadda ka dhawaajiyay oo ah waxa ugu badan oo dadka reer Puntland ay u safraan markay dalka ka baxayaan waa arrimaha caafimaadka su-aashu marka waxay tahay sidee loo helaa caafimaad tayo leh oo la isku halleyn karo oo Puntland gudaheeda laga helo lacag aad u fara badan baa inoo kaga baxda safarada arrimo aad u fudud oo dalka gudihiisa inay ahayd waxa looga qabto ayaana loo safraa marka kolley shirka markuu soo baxo press release-kiisa aad arki doontaan recommendations wax ku ool oo laga wada shaqeyn doona halka ka soo baxay arrinta labaad waxay ahayd tayada waxbarashada waynu haysanaa run ahaantii jaamacada aad u fara badan ilaa 18 baa Puntland ku yaalla laakiin su-aashu waxay tahay ardayda jaamacadaha galaya waxbarashada ay helayaan ma tahay waxbarasho markuu ka soo baxo ardaygu shaqo ku helayo ma tahay waxbarasho ku salaysan baahida dalka ma tahay waxbarasho ku salaysan resources-ka dalku haysto oo beera leh oo kalluun leh oo xoolo leh oo dhismaha hadda socda leh waxaad ogtihiin raggiinan iyo haweenkiinan maanta halkan goobjoogka ka ah magaaladan Garoowe dadka ugu badan oo trade businesska gacanta waxaa laga qabta farsamada gacanta maanta waxaa u soo shaqo taga Bangladesh Hindi Kenya dadka yimid dhalinyaradeenina reedka markaa fiirisa shaqo la'aanta aad buu sareeyaa halkaa waxaa ka maqan marka siyaasad degan oo arrinta loogu jihaynayo anigu waxaan ka mid ahaa nasiib u lahaa ardayda Soomaaliyeed ee iskuulaadka farsamada Soomaaliya ka soo baxay waxa dawladdii bariga jirtay siyaad barre si ay dadka u soo jiidato ardayda ama qiimo inuu leeyahay trade-ku beer hadday noqoto iskuulkii farsamada hadduu ahaa hadday ahayd iskuulkii xisaabaadka kulli waxaa lagu gali jiray Buundo ardayda ugu Buundo badan baa gali jirtay waxay noqotay marka in loo tartamo
bay ahayd ee in laga carar maheen maanta waxaan marayna tareerka in laga carro marka waxay u baahan tahay in arintaas wax ka qabad qodobka kale oo laga hadlay wuxuu ahaa investmentiga waxaan ognahay jiilkii koowaad oo qurbo joogta ahaa oo dibadda u baxay oo 30 sano dalka masruufay waa gabaabsi waa sii dhamaanayaan arruurta maanta qurbaha ku nool oo second generation ka ah ma aha kuwa lacag soo dari doona balse yaroo dhacday baa waxay ahayd wiil baa wuxuu arkay aabihiisoo murugaysan wuxuu yiri aabe maxaa kugu dhacay la murugaysanta wuxuu yiri waxaa la ii soo sheegay hooyaday oo dhimatay wiilkii jawaabtiisa waxay noqotay waa ku faraxsanahay inay dhimato warma hooyaday baa leedahay waa ku faraxsanahay maxaa saa u taray wuxuu yiri lacagtii aad diri jirto naga khasaarin jirtaa noo baaqanaysa caruurta marka saa u fakaraysaa qurbaha jooga oo generationka soo socdaa marka waa in la helaa caqliyad generationki koowaad intuusa dhammaan dalka sidii qurbo joogtu investment ugu samayn lahayd si caruurta ay dibadda uga dhimanayaan uga tagayaan dalka ay ugu xirnaadaan ilaalmuhu waa materialistic ilmaha dibadda jira markii halkan investment loogu sameeyo lacag baa halkaa kugu jirta dalka wuu imanayaa ku xirnaanayaa maxaa yar interestigiis baa ku jira arrintaasna waa qodob aad looga diskas gareeyey qodobka kaloo laga hadlay wuxuu ahaa democratization processka ama geediga juxa uu ugu yeeray nabad ee maxay ahayd geedi iyo caano reer barigana beeyey iyo mayda ugu yaareen waa laga tegay nimankee marka brogaraamkaas isaga ah waxaad ogtihiin runtii inuu muhiim inoo yahay haddaana reer puntland soomaalida inta kalena inayna daawanayso waxay inoo daawanaysa waxay tahay waxaynu haysanay 24 sano oo dowladnimo iyo nabada haddii inagu gaari weynay inaynu geediga ku furno in qabiil laga guuro oo qarannimo loo guuro ku salaysan qofku inuu doorto qofka hoggaanka uu qabanaya qofka masiirkiisa go'aanka ka gaaraya dowladnimada in la daadejiyo ilaa heer tuulo ilaa heer degmo buntlandtay u hayaamaysana waa taa arrintaasi ma aha wax siyaasadeed ma aha wax beeleed waa arrin survivalkeenu ku jiro waxaad ogtihiin isimadii karaamada iyo sharafta lahaa oo reer buntland oo reer kasta hal isim lahaa tusbax furtay inay noqdeen waxaad ogtihiin isimadii maanta in lagu dhiiranayo aflagaada in lagu sameeyo waxa keenana waxay tahay isku dhexbilanka isku dhex milmeen dhaqankii iyo siyaasaddii markay isku dhex mileen siyaasiyiin meel dhow wax ka arkayana ay isimadii soo dhexgeliyeen siyaasadda sidaa awgeed isimada sidaad ogtihiin laba hoggaan baynu leenahay waa hoggaan dhaqan iyo hoggaan siyaasadeed labadaasi laba iscomplementgareeyo isgarab socda oo waxay ahaayeen isla shaqeeya haddana waxaad moodaa inay isku dhex milmeen sidii loo kala saari lahaa dhaqankuna uu dhaqankiisii u joogi lahaa oo hoggaankii halkaas sharafti iyo karaamadi aynu usoo celinahayn hoggaanka siyaasaduna uu noqdo mid dadka ay go'aanka ka gaarayaan masiirkiisa ay doortaan arrintaasi marka in reer puntland haddayna dal iyo dibadba aynu soo dhaweyno labadii saddexdii beri oo tagana discussiono badan oo noocaasa soo baxay wixii talooyin dadkii shirkaa ka qayb galayna waa la idin wadaagi doonaa marka intaasaan hadal kusoo gabagabaynayaa ka qurbo joog ahaan waxaan diyaar u nahay diyaarna u ahayn kana qayb qaadanaynay dhismaha ka socda puntland hadduu ahaan lahaa mid dhinaca socialka ah mid dhinaca siyaasadda ah mid dhinaca dhaqanka ah iyo mid dhinaca investmentiga ah